Inan tayari xanuunsanaysaan haysta jagadugu igu kiro muslimka ayaan dhexmara warqad tayar un qaata wax allaaliya waxaan u haya ma jirto muslimka walaalahaya inay soo caawisaan ayaan ka codsanay. annagu waxaan u nahay jaarka reerkaa. gabadhaas qofkaa weyn waxay haysataa inan taayaro agoona oo ilaahay nagu og yahay oo jaarkii xaafaddaanu nahay. kirada waanu ka bixinaa agoon weeye. inan taayar 3 jir baa lagu helay, iyadu saasay u xanuunsanaysaa. aabo male waa agoon inan taayari. marka qofkaa weyn ee 70 jirka ah ayaa warqaddaa ku soo dowarsata oo magaalada u gasha. wixii ilaahay soo siiyo ayay halkaa ugu karisaa. maalidhoo dhan way maqantay. tiradaasina waa $50 oo lacaga ayaa laga qaadaa. waxay soo aruurisay kirada iskaga bixisaa. marka muxsiniinta iyo ummadda islaamka intii jiir naxda leh waxaan ilaahay uga baryayaa in ilaahay inaa soo caawisaan oo wixii ay heli kartaan, wal in dhul yar loo siiyo, wal in meel ay addoontaa ku hayso. in ilaahay dee muslimiinta agoon weeye waa agoone agoontaa in lasoo caawiyo. ayaan walaalayaal idinka codsanayna haddaan dad muslimiina nahay in laysu gargaaro. inantan xaalkeeda waad aragtaan. anagu waxaan nahay jaarkii guryaha guryo ugu xiga baanu nahay. xaaladeedu ma seegana oo waanu ka warqabnay, waanu ognahay. laakiin intan jaarnimo kaga warhayna maaha in ku filaan karta, because waa ilmo yar, waa cawro, banaankii kuma xidhnaan karto silsiladaha ku jabsan. haddii laga furo way baxsanaysaa, jirkeedu way qaawismaya, marad baa ka tegaysa. meeshay ku jirtaa meel qabow oo dhaxan ugu soo gelaysa weeyaan. marka bulshada waxaan uga codsanayaa si sharaf leh wixii ay kari karaan islaanta kusoo caawiya, because inantari waa agoon aabo ma lahan. marka qofka weyn ee la tabaaleysan ee la dhibaataysan in wixii la tari karayo loo soo taro oo wixii lagaga caawin karayo walaisku ilaahay bay nagu eegaya. addoontaa yar iyo qofka weyne ku tabaaleysanba wixii la tari karayo akoonadeeda loogu soo hagaajiyo adinkoo ilaahay khayrkaga sugaya. daawad ee barbarkaga waxaa fadhida hooyadan iyo inantan oo ka xanuunsanaysa. sidoo kale silsiladan ayaa inantan ku xidhan. kadib inantani waxay ku dhalatay xanuunkaasi. sidoo kale daawadayaal, wax allaale wax afka ay geliso amba quutal daruuriya ma haysato. waxaa taasi u dheer kirada guriga oo marba lagu leeyahay. warqaddan ay sidato nambaradu ay ku qoran yihiin ayay subaxii tagtaa suuqada, iyadoo halkaasi dadku ay ugu diraan qof kastaaba wixii awoodo. xaaladan xaalad loo adkaysan kara maaha. ilaahay ayaa isku keen eegaya oo ah in laiskaashado ayay tahay. marka fadlan daawada muuqaalkan haddii uu kusoo gaadho, muuqaalkan sheergare si walaalaha muslimka uu gaadho. ilaahay dartii usoo caawi.